qaar ka tirsan macallimiinta dugsiyada gobolka Togdheer wax ka dhiga ayaa maanta cabasho la hortigay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo tilmaameen gebi ahaanba ay iska waayeen liiskii macallimiinta dugsiyada gobolka Togdheer oo ay wasaaradda waxbarashada ee gobolku soo dejisay. Macallimiintani oo tiradoodu kor u dhaafaysay 50 ayaa saaka mar ay la hadlayeen warbaahinta sheegay in cabashadoodani u dirayaan wasiirka waxbarashada Soomaaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan inay wax ka qabato, iyagoo macallimiintani qaarkood tilmaamay in muddo 7 gaadhaysa ay macallimiin ahaayeen, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday intan iyo waqtiga ay xukuumadda Soomaaliland lacag la'aanta ka dhigtay dugsiyada dowladda ee hoose dhexe aanay wax ku nooyana helin. Waa kuwan qaar ka tirsan macallimiintaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan arrintani. Xukuumadda amar bay soo saartay ay leedahay lagama qaadi karo ardayda, lacag lagama qaadi karo, macallinkana anagaa kafaalo qaadanayno, mushaharkiisii siinayno. Ma hayno Janawari ilaa maanta ma hayno wax mushahara. Sidaas darteed markaanu nimi wasaaraddii markaanu nimi mushaharkii la qaadanayay liiskii baan iska weynay. Hadda ayaa dhowr iyo 80 macalin ayaan liiska iska hayn. Waxay ku dhacdana garan mayno. Cabashadeeda waxaan u gudbinaynaa xukuumadda oo madaxweynaha ugu sarreeya siinayo ilaa wasiirka maaliyadda isagaa hadii afkiisa ka sheegay ilaa wasiiradda waxbarashada ayaan u gudbinaynaa cabashadayada oo dhan. Iyadoo ay arrintaasi jirto oo macallimiinta ay aaminsanaayeen in mushaharkii la siinayo waxaan mushaharkii la bixinin muddo 3 bilood ah, waxaanay maanta bisha 4-aad maraysaa 12, waxaanay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in macallimiinta mushaharaadkoodii qaar badan liiskii laga waayey, sidaa laajigeedna ay baari doonaan oo ay yidhaahdeen waxaan idiin waan baaraynaa, marka waa inaad nagu soo noqotaan inta aan ka baaraan degayn sababta loo waayey. Marka wasiirka waxbarashada Soomaaliland Marwo Samsam Maxamed Aadan halkan ayay joogtay shalayto xilligii cabashadu ay jirtayna waxaa la yidhi inta wasiirku ay goobta ka baxayso ay kasoo baxayso xafiiska ee gudoonka waxbarashada gobolka la shirayso, macallimiintu waa inay sugaan si hadhowto maxay tahay cabashooyinkooda aan anagu ugu tixgelino. Markii wasiirka ay meesha kasoo baxdayna waxaa dhacday in macallimiinta la yidhi waxba laydinma hayo. Si aan arrintani wax badan uga ogaano cabashada macallimiintani ayaanu la xidhiidhnay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo guud ahaan oo isagu guud ahaanba gaashaanka u daruuray eedeymahani kasoo yeedhaya qaar ka tirsan macallimiinta dugsiyada ee gobolka Togdheer, isagoo gudoomiyuhu tilmaamay in wasaarad ahaan ay wadaan dadaallo badan oo macallimiinta loogu raadinayo sidii ay u heli lahaayeen mushaharaadkooda. Tiradii macallimiinta wax loo doonayo iyo wixii lahay ay kala bateen 45 macallin ayaa dib loo hakiyey, waanay og yihiin wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda waxbixinaysa way og yihiin. Waxa kaloo aano lacagta maanta la bixinayo ku jirin 73 macallin oo ah dugsiyada loo yaqaano AAB-da. 73 iyo 54 primary-ga caadiga ah marka la isku daro waa 200 iyo 100. Cabashadani kasoo yeedhaysa qaar ka tirsan macallimiinta gobolka Togdheer iyo istifaacidda wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ayaa kusoo beegmaya xilli ay ku sugan tahay gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu noqonayaa safarkeedan ee ku timi gobolka Togdheer mid ay soo wajaheen cabashooyinka kasoo yeedhaya macallimiinta gobolka Togdheer qaarkood.